war saxaafadeed kasoo baxay ciidamada dedemiska Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay Allaha u naxariistay waxaa maanta abaara kowdii duhurnimo ku geeriyooday xaafadda Jigjigayal ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland nin lagu magacaabo Axmed Nuur Sheekh Muumin marxuumkaasoo isagu dabis qabadsiiyey qoraalka kasoo baxay ciidamada dedemiska Soomaaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka iyo gurmadada kala duwan ay arrintaasi ka fidiyeen ayaa waxa uu dhignaa sidan Allaha u naxariistay waxaa maanta abaara kowdii duhurnimo ku geeriyooday xaafadda Jigjigayar nin lagu magacaabo Axmed Nuur Sheekh Muumin marxuumkaasoo isagu dabis qabadsiiyey ciidamada dedemiska Hargeysa ayaa markii lagu soo wargeliyey waxay si degdeg ah u gaadheen goobtaasi hase yeeshee marxuumka oo keligii guriga joogay hoostana albaabka kasoo xidhay ayaan naf lagu gaadhin qoraalku sii socda waxa lagu yidhi ilaa hadda ma cadda sababtu isku gubay hase yeeshee waxay ehelada marxuumku sheegeen inuu xanuun xagga maskaxda ayahay kana yimid qurbaha keligiina uu gurigaasi ku noolaa ciidamada booliska gaar ahaan qaybta CID-da iyo CTU-da ayaa iyaguna goob joog ahaa kiiskana hadda gacanta ku haya dhinaca kale waxay iyaguna ku hawlan gaadiidka ambalaaska cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladdaasi markii ay dhacday gurmad la xaadlo fildiyey isla markaasina dhakhtarka keenay ugu dambeyn ciidamada dedemiska waxay bulshada uga digayaan in caruurta iyo dadka waaweynba iyo dadka maskaxda ka jiranba aan lagaga tegin guryaha iyagoo keligooda marxuumkaasi lagu magacaabi jiray Axmed Nuur Sheekh Muumin ayaa siday ciidamada dedemisku sheegeen waxa uu guri uu keligii deganaa hoosteyska ka soo xiray isla markaasina uu dabis qabasiiyey Allaha u naxariistay siday ciidamada dedemisku xaqiijiyeenna uu dhacdadaasi u geeriyooday innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan, isku halaynle madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.